كدب على مسار كي تدوبات كان مدحوينها مامول قبلت كا كونفور قلبت عبد العزيز لفتقرين ايا واحا كولما يدحمرين او يضا داقن كا مامول كونفور قلبت او كسوغ المقال دا بيدابو يا مدحوينها دولد الفدرال كا صوماليا محمد عبدالله فرماجو او اوهليو قدوميها بارلمان كا محمد مرسل شاق عبد الرحمن لابد مسؤول او كولمدو دسي قوني قونيا ayuu la yeesheen hoggaanka dhaqanka iyo xikarada koonfur galbeed ayaa waxay ka wada hadleen sidii wada hadal loogu soo dabaali lahaa xaaladii deganaansho la'aan ee ka dhacay Baydhabo xilligii doorashada gaar ahaan xarigii Muqtar Robow Abu Mansur warbixin arintaas ka hadlaysa waxay noo diyaarisay Saara Cabdi Axmed muddo bil kadib markii la doortay madaxweynaha cusub ee maamulka koonfur galbeed ayaa xafladii calay masaarka ee toddobaadkan oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dawladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka waxa duqowda dhaqanka ah ee gobolada koonfur galbeed ee Soomaaliya magaalada Baydhabo ay uga dalbadeen dawladda soo deesmada Muqtar Robow Cali Abu Mansur iyo sidoo kale to wax ka dhigista dadkii dhibaatooyinka dhimasho iyo dhaawac ee isugu jira ay ku soo gaareen rabshadii dhashay doorashadii madaxtinimo ee maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la kulmay odayaasha dhaqanka ee Baydhabo ayaa waxa uu ballan qaaday in asaga iyo madaxweynaha koonfur galbeedba ay ka wada shaqeynayaan soo deesmada Muqtar Robow Cali Abu Mansur ana wareegabe ani Cabdiaxiisba lama qofooda deegaanka ku jeedan oo Arlaadon ka dhalay Arlaadon nasab sheegadaan wali ila ta ani Cabdiaxiis oo sajarna baahdi muqtar ha dhiwayn kuraasta ka fadhije walkelo an wali gabeha runtaa ugaaska khair la si ugaaska in badan ya Soomaali dhan mithlaay gaar ahaan hadana digini marfle mithlaay geeku ku sii balaartay koofur galbeed dibaatooyinka la xamari way ogi waxa sidoo kale ta uu soo hadal qaaday gudoomiyaha baarlamaanka sida beesha caalamka ay uga falcelisay xariga Muqtar Robow taas oo ku noqotay su'aal taagan ayuu yiri dawladda federaalka waxa kale oo uu sheegay in madaxda dawladda ay ballan qaadeen in dadkii dhintay iyo kuwii dhaawacmayba la dhiibo magtoodi diyo arintu markii dheedi online-kii la wadi oo la jeeyay la gobaday la hiray heeg la jeeyay walaa ku dambooy caalamka dhan qayli wana wali la warsaday in sababta oo isla doorashadii iska fadheeda waay oo intii la hiri meel la jeeyay su'aal badan oo dawladda ka wajahanagtay hadii international ka een ka gudbi lahayn ee fariinka gudbi lahayn ee hadii kalaba la dareertan lanka ergeyga hay oo secretary general ka oo united nations ka mithlaay hayson xiljeey wari ku waayay muqtar waxaa sida warar VOA du ay heshay ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka sidoo kale ay ka hadleen dilkii xildhibaan baarlamaanka koonfur galbeed ka tirsanaa iyo sidoo kale xal u helida dadkii ku waxyeeloobay xiisadaasi ka dhashay doorashada maamulka koonfur galbeed waxaa dhinaca kale gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal uu sheegay in waqtigan la joogo waxa laga wada hadlayay ay tahay hanaanka soo deesmo ee Muqtar Robow Cali Abu Mansur waxaa sidoo kale ta uu sheegay in aanan wali si rasmi ah loo ogeyn ayuu yiri Muqtar Robow marka la soo daayo hadii uu ka mid noqon doono dawladda iyo hadii uu noqon doono qof shacab oo iskiis magaalada dhinac uga jooga Muqtar way hadhiye wali dareere processki oo ah la dareertan lankii odaygahay oo mas'uulkahay markii la hadhii kadib ma wali nagada doonay lan oo dawladda federaalka la shaqeeya xubin kumada mas'uuliyiinta kumada mas'uuliyiin lan dhiibi dawladda federaalka nagaday masuulina nagada doona anamadii annagado ku wada hadalana laakiin madaxweynaha wali hasta go'aansana iyo ra'iisul wasaaraha hasta go'aansana Muqtar in la hadlay maxalan ko shacabbe oo caadi ah inta isku baa xaafado bakaaro xaafad kumada ay dege yani halinto ma is warsado ay ana Muqtar gemari aqoon ma lahayn laakiin markii dambe lama goorsid goor afar goor ah kulanayniisa lama goor amalna isla qadayni lagiid maskantiis in shaqeeyso eedan deganu xariga Muqtar Robow Abu Mansur oo horay u ahaa ninka labaad ee Al-Shabaab saraakiishooda ugu sarreysa muddo dheer kadibna noqday musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dawladda Soomaaliya waxa uu ku furay buuq fara badan waxana doorashada Koonfur Galbeed ee musharaxa uu ka ahaa ku soo baxay 19kii bishii December ee ina dhaaftay Cabdiaxiis lafta gareen iyadoo maalmo ka hor doorashadaasina ay ku dhinteen 10 qof rabshado looga soo horjeeday xariga Muqtar Robow oo ka dhacay magaalada Baydhabo warbixintaasna waxay noo diyaarisay Zahra Cabdi Axmed warbixintan markii hore waxa ay si guud uga hadashay doorashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
سيدي فبراير ولا بدا كوني تضمية تبانكا يبلن قاديدي سي كوساب سنة لدغالك مسوق ما سوقا يود حاجود انو لقلي الشباب ان وحكالو اي قودهان كهالليسا حالدة دولدة صوماليا يسياسدها هاتن دالك كجرة قايب كلانا وحيوغا هالليسا انتي او تلده هايي حسن شيخ محمود مدحويني هوري صوماليا سنة ديه لبدي كوني لبية تبانكا إلا اي تضمية تبانكا مركا هدي ان دول مرو ان دولدة هاد جرتا وحيابها اقوى وين وربحنتو اي تلمانتي وحاويان ان هاتن مدحوين فرماجو وجهي عقبضو وغا ايماني دينا عائسكو هينتا ان فدرالكا دولدها كجرا مركا لغاها اللي امام القبلات يدا يحي صدا كدح علوصان وحاة صالحان اي اسوقاتين الرينتا كتاقن ان كونفور قلبيد يو سيدا ابو منصور حرقيسي markii dambe oo ku dhacay iyadoo dad badan ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen oo heer ay gaartay in xogayihii guud ee qaramada midoobay wakiilkiisii Soomaaliya laga eryo waxa warbixinta markaa ay leedahay guud ahaan madaxweynaha xataa mooshinkii laga keenay arrimaha koonfur galbeed ayaa qayb ka ahayd oo dabcan waxana jiray sidoo kale khilaafaad dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada u dhaxeeyay arinta galmudug ayay ka hadleen iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka dhashay warbixinta waxa ay si gaar ah uga hadashay in 13kii December la xiray Abu Mansur Robo kadib markii madaxweynaha Soomaaliya sida ay sheegeen uusan u arkayn xilligaas in uu xilka u tartamo dawladduna ay geysatay qof murashaxa oo markii dambe sidii ay rabeen ay doorashada u dhacday oo uu ku guuleystay sida aan ku sheegay arrinta wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay laftirkeeda waa ay ka hadleen oo ceyrintiisa ay sabab u ahayd markii uu tallaabooyinka ay dawladdu qaatay dhinaca koonfur galbeed uu dhaleeceeyay waxa kaloo looga hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda ee 2020-ka iyo in xilligan waxyaabo hormarro ah la dhigi karo waa laga gaaray laakiin weli aanay fari ka qodnayn oo marka laga hadlayo dabcan doorashadan ay noqon doonto mid xisbiyo looga qayb geli doono oo la fiirin doono tirada axsaabtu ay ku yeelan doonaan marka laga hadlayo guud ahaan dadka xisbiyada xubnahooda ka mid noqon doona welina hanaankaas uu socdo xiisadaha ku saabsan khaliijka iyo Soomaaliya inay cakreen siyaasadeeda ayaa warbixinta looga hadlay xilligan waxa kaloo looga hadlay in Ethiopia isbeddelada ka dhacay ay saameyn wanaagsan ay ku yeesheen Soomaaliya oo saddexda dal ee Soomaaliya Ethiopia iyo Eritrea ay ka go'an tahay inay yeeshaan iskaashiyo dhinaca amniga ah gaar ahaan marka la eego arrimaha xiisadda khaliijka waxa warbixintu ay sheegtay in maamulada qaarkood ay la safteen dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ay tahay cakirnaan dhinaca siyaasadda ah dabcan waxaa kaloo aad looga hadlay arrimaha amniga oo marka la eego shabaab oo kale waxa warbixintu ay leedahay 2018-kii waxaa batay weerarada al-shabaab guud ahaan dalka bishii Oktoobar oo kale waxay soo qaateen weerar lagu qaaday koloniyo ka tirsan militariga Talyaaniga oo qayb ka ah ciidamada midowga Yurub ee tababarka u jooga Soomaaliya horaantii aan raahday 1 January waxay ka hadleen hobiyaashii lagu qaaday xarunta UN-ka ee Xalane oo 3 qof ay ku dhaawacmeen waxa kale oo warbixintu ay ka hadleen 15ka bishan January iyana weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen hotel ku yaala Nairobi oo ay sheegeen inay cadeyn u tahay in weli kooxda Al-Shabaab ay awood leeyihiin inay weerar geystaan weerarkana uu ku soo beegmay ama uu noqonayo kii labaad ee ku xigay weerarkii ka dhacay Garissa University 2015-kii oo 150 qof ay ku dhinteen arrimaha duqeynta Mareykanka ayaa warbixinta looga hadlay inay sii kordhay markii madaxweyne Trump uu xilka qabtay waxaa kaloo yara laga hadlay in Amazon ay doonayso inay yareyso ciidankeeda kadibna Soomaaliya ay ka baxdo laakiin sida hadda muuqata ay suuragal tahay in arrimahan oo dhan ay dib u dhacaan maadaama ciidan Soomaaliyeed oo weli hanan kara amniga aanu jirin marka meelahaas ugu waaweyn marka ay ka hadlayeen dawladda hadda uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa kaloo looga hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda ee 2020-ka iyo in xilligan waxyaabo hormarro ah la dhigi karo waa laga gaaray laakiin weli aanay fari ka qodnayn oo marka laga hadlayo dabcan doorashadan ay noqon doonto mid xisbiyo looga qayb geli doono oo la fiirin doono tirada axsaabtu ay ku yeelan doonaan marka laga hadlayo guud ahaan
ان دتك حزبيه حبنه هذا كم النقطة دورة ولينا هنانكاس الصعدة حسابها كسب سن خليج كي الصومالية هنا يعكرن سياسة هذا يا وربحين تلاقيها اللي حل جن وحكى لهاقيها اللي إن إثيوبيا استبدل هذا كدا عي أي سامين ونعكسن أي كوي شان صومالية أو سد حدا دلة صومالية إثيوبيا إريتريا أي كجو أنت هاي هنا يشان إسكاشيو دنعة أمنجة جارهان مركلاجو ان arrimaha xisada khaliijka waxa warbixintu ay sheegtay in maamulada qaar kood ay la safteen dalka Saudiiga iyo Imaaraadka oo ay tahay cakirnaan dhinaca siyaasadda ah dabcan waxa kale aad looga hadlay arrimaha amniga oo marka la eego shabaab oo kale waxa warbixintu ay leedahay 2018kii waxa batay weerarada al shabaab ee guud ahaan dalka bishii October oo kale waxay soo qaateen weerar lagu qaaday kolonyo ka tirsan militaryga talyaaniga oo qayb ka ah ciidamada midowga Yurub ee tababarka u jooga Soomaaliya horantii aan raadey 2 January waxay ka hadleen hubiyashii lagu qaaday xarunta UN ee xalane oo 3 qof ay ku dhaawacmeen waxa kale warbixintu ay ka hadleen 15ka bishan January iyana weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen hotel ku yaala Nairobi oo ay sheegeen inay cadeyn u tahay in wali kooxda Al-Shabaab ay awood leeyihiin inay weerar geystaan weerarkana uu ku soo beegmay ama uu noqonayo kii labaad ee ku xigay weerarkii ka dhacay Garissa University 2015kii oo 150 qof ay ku dhinteen arrimaha duqeynta Mareykanka ayaa warbixinta looga hadlay inay sii kordhay markii madaxweyne Trump uu xilka qabtay waxa kale oo yara laga hadlay in Amazon ay doonayso inay yareyso ciidankeeda kadibna Soomaaliya ay ka baxdo laakiin sida hadda muuqata ay suuragal tahay in arrimahan oo dhan ay dib u dhacaan maadaama ciidan Soomaaliyeed oo wali hanan kara amniga aanu jirin marka meelahaas ugu waaweyn marka ay ka hadlayeen dawladda hadda uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.